shirka qorsheynta dawlad goboleedka Jubaland mudane Mursal Khalif oo ka qayb galay dood gaar ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ciidamada Soomaaliya la sheegay in laga qayb galay dagaalka ka dhacay qoyska wadanka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigrayga isaga caatay mowqifka Jubaland ee ku aaday arrintaasi ay wasiirku waxa uu wax laga xulmaaday ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed oo loo qaaday in loo soo toobaro qarankooda la galiyo dagaalka socda dal shisheeyo oo kale isoo kale wuxuu tilmaamay in kiiskan uu yahay mid caalami ah isla markaasina loo baahan yahay in cuntii daabusha ciidamadaasi la horgeeyo maxkamad caalami ah qof kasta oo mas'uul ka ahaa in iska talaadaga Tigrayga waa inuu cadaaladda ku wajahaa maxkamad caalami ah maadaama uu yahay kiis caalami ah ayuu wasiirku mowqifka maamulka goboleedka Jubaland ku aadan askarta Soomaaliya ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea waxay ku soo beegmaysaa xil warbixin ka soo baxday guddiga xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay lagu sheegay in askar Soomaaliya la geeyay gobolka Tigrayga kadib markii dagaal culus ka qarxay bishii November sanadkii la soo dhaafay 2020kii dhanka kale ilaa hadda ma jirto wax hadal ah ama jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan arrimaha ciidamadaasi arrintan waxay walaac xoogan ku sii muujinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurta Toobarka lagu qaaday dalka Eritrea kuwaasi oo marar badan dibadbaxyo cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho ay ugu heerheeraan carruurtooda la qaaday dalka Eritrea Hamza Talha wararka telefishinka madaxa banaan Star hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland